وفد هجامين يوم مدحينها دولة فدرالك سوماليا محمد عبد الله فرماجو يا جاري ذلك قدر ساعدها صوص وضايا لفليا إن مدحينها سوماليا ولكل مسؤولين توسري سدلك قدر أو جهر يا أمير كدلك قدر شيخ تمين بن حامد الثاني مدحينها يا بقر كدلك سقدر كلها لدونا هرجلينتا بلنقادي دولة قدر يسمي سيد دولة فدرالك سوماليا kahor inta wafdiga madaxweynaha aysan ka aanba bixin garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho waxa halkaas si saxaafada kula hadlay afayeenka madaxtooyada xukuumadda Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya madan maxamed Cabdullaah Farmaajo iyo wafdiga hoggaaminaya ayaa goor ka aanba baxaya garoonka Aadan Cabdulle madaxweynaha wafdigiisa waxay ku sii jeedaan magaalada Dooxa ee dalka Qatar halkaas oo ay booqasho laba maalmood oo shaqo uga bilaaban doonto madaxweynaha inta uu ku sugan yahay magaalada Dooxa wuxuu la kulmi doonaa amirka dawladda Qatar Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani waqshada madaxweynaha waxa daba socota kulamadii hore ee madaxweynaha iyo amirku ay yeesheen waxaan rajaynaynaa insha Allah in lagu dardargeliyo laguna xoojiyo xiriirka labada dawladood wafdiga madaxweynaha waxa qayb ka ah wasiirka maaliyadda mudane Cabdiraxmaan Duale Beyle iyo wasiirka dakadaha iyo gaadiidka badda Marwo Maryan Awes Jaamac Qatar waa dal kaalin mug leh ka qaadanaya dib u dhiska Soomaaliya waxaan la socotaan in usbuucii la soo dhaafay mashruuc waaweyn laga dhagax dhigay dalka oo ay dawladdaas iyo walaalaha ah fulinayso kaasna wuxuu ahaa agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed oo saxaafadda uga warbixinayay safar madaxweynaha Soomaaliya maanta uu ku aaday dalka Qatar Kabtan Daahir Mataan Maxamed oo ah sarkaal ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya ayaa maanta lagu dilay magaalada Muqdisho sida warkan uu noogu eegay wariyeyna maxamed abdu nasir sofeysane faahfaahina dheeraad ayaa ka soo baxay qarax ciidamo ka tirsan kuwa dawladda Soomaaliya duhurnimadii maanta lagu leegtay duuleedka koonfureed ee magaalada Muqdisho qaraxa oo ahaa mina ayaa waxaa la sheegay in lagu bartilmaameedsaday gaari cabdi bila ah oo ay la socdeen ciidamadaasi xilli ay marayeen deegaanka Tareedisho ugu yaraan ilaa afar qof ayaa ku geeriyootay qaraxaasi kuwaas oo isugu jiray sargaal ka tirsanaa ciidanka militariga Soomaaliya laba askari oo ilaalo u ahayd iyo qof shacab ah sida ay xaqiijiyeen ila deegaanka ah ma jirto wax hadal oo wali ka soo baxay laamaha amniga dawladda Soomaaliya balse dhacdadan ayaa ka mid noqonaysa falal amni darro oo ku soo badanaya muddooyinkii ugu dambeeyay magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda rag hubaysan ayaa nin ganacsade ahaa ku dilay degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho Cabdullaahi Cismaan Cadeena ayaa warkan eegaya warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dil barqnimadii maanta qof shacab ah lagu geystay suuqa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir dilka ayaa ka dhacay agagaarka Afriidood iyadoo la sheegay in loo geystay nin ganacsade ahaa marxuumka la dilay ayaa dhar ku iibinayay suuqa Xamarweyne sida ay shabeello xaqiijiyeen dad goob joogayaal ah warar kale oo madax bannaan ayaa sidoo kale sheegaya in ninkaasi uu ka tirsanaa ciidanka asluubta Soomaaliyeed ciidamo ka tirsan kuwa amaanka dawladda Soomaaliya ayaa gaaray meesha ay wax ka dhaceen kuwaas oo meedka ka qaaday halkaasii ma jirto ilaa hadda wax faahfaahin ah oo ay saraakiishu laamaha amniga ka bixiyeen dalkaasi balse waxay dhacdadan qayb ka noqonaysaa dilal qorsheysan oo maalmihii la soo dhaafay ka dhacayay magaalada Muqdisho wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho ka daafuray shirka hannaanka qaran ee dowladaha hoose Mahad Maxamed Cabdiraxmaan mutawakkil oo kulankaasi ka qayb galay ayaa warbixintan ka diyaariyay Cabdi Maxamed Sabriye wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka dib u heshiisiinta dowladda Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho ka daafuray shirka wadajir ee hannaanka qaran dowladaha hoose ay ka qayb galayaan wasiirada arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedyada dalka ka jira iyo maamulka gobolka Banaadir waxaa diirada lagu saarayaa sidii dadweynaha loo gaarsiin lahaa adeegyada muhiimka ah ee noloshooda loona dadajin lahaa maamulka wasiir Sabriye waxa uu sheegay in ujeedka madashan loo dhisay ay tahay horumarinta golayaasha deegaanka hirgelinta hannaanka dib u heshiisiinta qaranka iyo sidii xal waara loogu heli lahaa arrimaha barkacayaasha waa meesha la rabo dadweynaha waddankan Soomaaliya la yidhaahdo ku nool in adeeg la gaarsiiyo meesha ay ka bilaabato meesha ay ka unkarto waay meesha laga qorsheeyo waay waana meesha adeeggaas laga bixiyo dowladaha hoose haddii aan dardarta aan kolanan warkaasma joogay laakiin aan maqlaayo runtii waana dardar kaliya
لكن وحيانا يجب البرلمان يقرأ قرشيات المسلمين إلى أكتد لها سيولة بالرماء السندري دمانكا ما شعوره هو سيسهير معلوم ديلو إلى أهدو ودى الكاني وودى الفدرالة دولة الفدرالة في دولة الكوبرانية للغاية وحاولتها إلى إمام الكاس دادجيان هير دقمو دقمتنا تروي كده الوكيشنة لنا هي كاسي شرعي بسمها أسمعك ونسمها لك إمام دولتو إن دقو تشلان مامور السميستان شركة مدرسة ودجر وحوس عنا يا سدح مالمود وكيل لبي تمناد وحنا لفليا إن لوجود الجيو قرشة حسلينتا اسمها قلياش الدجان كدق موين كدلكا اللوجو القليو سدح ذبل إسوس سعطاء بوليس كم جلدة بلد ويني يا بار يا ويل تبان جرأة أو توري لوجودا وعي حافظه لذاق برتمها مجلدة سي ورينا عبد القني بشير حسين يا وركل إنه هي damna abdunur arab oo kamid ah saraakiisha ciidanka booliska magaalada baladweyne ayaa ka warbixiyay isku day dil oo la doonayo in lagu qaarijiyo wiil 10 jir ah oo ku dhaqan gudaha magaaladaasi sargaalkan ayaa sheegay in falkaasi uu ka dhacay xaafada holwadaag degmada baladweyne ee xarunta gobolka hiiraan waxa uu tilmaamay in ay ka warheleen dhaawac halis ah oo wiilkaasi ka soo gaaray isku day la doonayay in qoorta looga gooyo sidoo kale taray arab ayaa intaasii ku daray in shakhsigii ka dambeeyay dhacdadaasi uu goobta ka baxsaday balse ay ku raad joogan hadda muddo adi hal saac laga joogo waa su'aash arinkaas uu weydiinayso ah wiil baa la dareeyay la qoodigan leeyahay arinkaasi muddo daqiiqado ka hor ayuu anaga wadankiisa la soo gaaray asagana hadda hawshiisa ku guri jirnaa wax jawaab hadda kama bixin karnaa canug yar waayo oo kolay la dilay meel banaan la dhigay بكل هوسي سنة هبدا ينسو جالس ميتو كمان دقيقة صار أيضا هبدا هوسي اللي كنقول جبنا مركز سواء عدا ساعة أنا كهل اللي كرناي مركز لو قال إنه حكي كمان ده بجد درس ماي وحوم ولا إني جاين مسك أنا ووح ولا يا عهورة إني سلب دري نال بنال الصادق أرنتان أيها كسو آدي سحيل ساعده لصورة في دعدوين دليل آهي كدعين حافظه الوداق قلبات كمقالة بلد وينه maamulka Puntland ayaa dad dhalinyaro u badan u soo qabtay falkubsi iyo dil isugu jira oo loo geystay Aisha Ilyas Aadan oo ahayd gabar yar oo 12 jir ah warkan waxaa galkacday ka soo diray wariyeena Cali Xasan Barqadli Cali Gaab baaritaan xoogan oo lagu baadi goobay ragii ka dambeeyay falkii foosho xuma ee gabadha yar ee 12 sano jirta lagu kufsaday lagu dilay ayaa ka soconaya wqooyiga magaalada Galkacay xarunta gobolka Mudugga ciidamada booliska maamulka Puntland oo kaashanaya dhalinyaro iyo odayaal iyo sidoo kale haween isabaabulay ayaa wada hawlgal la lixaal oo lagu baadi goobay ragga lagu tuunsan yahay inay falkaasi ka dambeeyeen saraakiil ka tirsan maamul goboleedka Puntland oo la xiriiray ayaa ii sheegay inay gacanta ku soo dhigeen rag looga shakisan yahay falkaasi isla markaasna iminka ay ku jiraan xabsiga dhexe ee magaalada Galkacay ee maamulka Puntland isla markaasna uu baaritaan ku socdo sidoo kale ciidamada amniga waxay sheegeen inay ku raad joogaan rag kale oo looga shakisan yahay in ayaguna qayb ka qaateen falkaasi gabadha yar lagu dilay sidoo kale tan lagu kufsaday dhanka kale tan baaritaan hor u dhac oo ay sameeyeen dhaqaatiirta magaalada Galkacay xarunta gobolka Mudugga ayay noo sheegeen inay ku ogaadeen in ilaa 7 rag ay ka qayb qaateen kufsiga iyo dilka loo geystay Aisha Ilyas Aadan oo maalintii shalay ahayd meedkeeda laga helay gurigeeda horteeda maxkamadda darajada koobaad ee magaalada Galkacay ee maamulka Puntland ayaa soo saartay warqad waraaq ah taasoo gacanta loogu soo dhigay gaari taariikhdiisa iyo sidoo kale tanin kale ay maxkamaddu soo saartay kaasi oo la sheegay inuu gabadha meedkeeda meesha soo dhigay waxayna maxkamaddu si degdeg ah u codsatay in ninkaas iyo gaarigiisa gacanta lagu soo dhigo iyagoo laamaha amniguna isla markii ka hawlgalay sida ay sheegeen saraakiil sarsare oo ka tirsan maxkamadda darajada koobaad ee magaalada Galkacay oo la hadlay warbaahinta Shabeelle isku soo wada duuba dhacdadan ka dhacday magaalada Galkacay xarunta gobolka Mudug ayaa noqotay mid saameyn weyn ku yeelatay guud ahaan ummada Soomaaliyeed waxaana iminka si weyn looga hadlayaa qaybaha kala duwan ee warbaahinta iyo sidoo kale meel walba ay isku yimaadaan shacabka Soomaaliyeed kuwaas oo aragtiyo kala duwan ka dhiibanaya falkii foosho xuma ee gabadha Soomaaliyeed lagu geystay gudaha magaalada Galkacay dhinaca kale gabar Soomaaliyeed ayaa saacadihii la soo dhaafay lagu dilay magaalada Nairobi ee xarunta dalkaasi Kenya
وركم وحا ايغيا وريين حسن كافي حسين احمد وركا لغا هليا مغالدا نيروبي حرونتا دالكا كينيا يا شيغيا انسي ارحان درا لغو ديلي حافظة اسلي يا مغالدا سي قبر سوماليا تاسو مقعيدا لغو سوكو باسمهانا دلك قبر داني وافريت من جري هيدا يا على شيغين اي كدن بي سي هوين اي قرابا هاي تاسو او الان نوان البدوين كي ودن بي يي سيدا اي شيغين اي هلدا قبر داني قيبا كمي دا شركي دا يا على جرجر يا يدونا ميف كي دلقي يا مسجد كال نور وكي يا لا حافظة سي اسلي يا مغالة دا نيروبي إذا ماذا بوليس كادلك كين يا يا قعان تاكولي غي هوين اي دي لويد يا ينا يكدن بي سي دلك قبر داسي تاسو ها تنحر الإسلامر كان يكو سعودان باريتان كو يهدن سبب تهوين إذا كو كالفتاي دلك قبر داسيارا شلايا يهد مركي وقويقا مقالة دا قال كعيو إحرون تا قبل كا مدوغا لغاه لأي ميد كا قبر يارو لبيا توبان سنجيرا هيدا تاسيو الله كو سديا كدبنا سيار حان دراعا لغو دلي مقالة دا قال كعيو بقول الروح أو سوماليا أيا كو دباتي سن ودن كا سامبيا aadan daar abd aadan diyeesha ayaa warka siyaan baqadaya dowladda dalka Zambia ayaa waxa ka codsatay dalalka deeqaha bixiya inay kordhiyaan gargaarka loogu talagalay dalkaasi si wax loogu qabto arimaha binaadinimo ee dad la sheegay inay qaxooti yihiin oo ku sugan gudaha dalkaasi gudiga qaxootiga qaranka ee dalkaasi wasaaradda arimaha gudaha ee Zambia ayaa la sheegay in labadooduba ay xaqiijiyeen inay jiraan tiro badan oo dad qaxooti ah oo la sheegay inay ku nool yihiin gudaha dalkaasi kuwaas oo labadii sano ugu dambeeyay kusoo korayay dalka Zambia waxaa la sheegay in celcelis ahaan bishiiba 700 oo muhaajiriin ay soo gaaraan gudaha dalkaasi kuwaas oo la sheegay inay ka yimaadaan dalalka jamhuuriyadda waa dalka jamhuuriyadda Afrika dhexe ee Congo Burundi iyo waliba Soomaaliya iyo dalal kale oo ka mid ah qaarada Afrika wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaasi ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in hay'adaha gargaarka binaadinimo gaar ahaan kuwa qaramada midoobay iyo kuwa kale ee caalamiga ay wax ka qabtaan dhibaatooyinka haysta dadkaasi qaxootiga ah oo la sheegay in ay ku sugan yihiin gudaha dalkaasi kuwaas oo la sheegay inaysan haysan nolosha aasaasiga ah waxaa la sheegay in dadkaasi aysan heli karin cunnooyin jiif iyo weliba waxbarasho iyo weliba caafimaad iyadoo la sheegay in marka la eego qaxootiga ku sugan gudaha dalkaasi ay gaarayaan ilaa iyo 16,000 oo la sheegay oo ruux oo la sheegay inay ka yimaadeen qaar ka mid ah dalalka qaaradda Afrika hay'adda qaxootiga qaranka ee dalkaasi Zambia ayaa sheegtay in bishii January ee sanadkan ay soo gaareen dalkaasi ilaa iyo 1,160 ruux oo qaxooti ah oo ka kala yimid dalalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo, Burundi iyo waliba Zambia. Wiil yar ayaa ku geeriyooday dab ka kacay kaalin shidaal oo ku taala degmada Burtunle ee gobolka Mudug. Mar kale warkan waxaa eegay Maxamuud Cabdinaasir Soofisne. Wararka aan ka helayna degmada Burtilo oo ku taala koonfurta gobolka Nugaal ayaa xaqiijinaya in uu dab ka kacay kaalin shidaal ku geeriyooday wiil lagu magacaabi jiray Cabdiweli Diiriye aabihiisna uu dhaawac soo gaaray. Dabkan oo ku fiday ganacsiyo kale ayaa sidoo kale sababay khasaare hantiyadeed. Samson Siciid Jaamac oo ka mid ah dadka ku nool degmada Burtile ee gobolka Nugaal ayaa shabeelle sidaas ku tiri. Nikdii aroornimo ama 12-kii aroornimo xilli ahayd baa dabku waxa uu ka dhashay kaalin shidaal oo la yiraahdo Nugaal oo ku taala degmada Burtile. Bartamaha magaalada oo qaybta dalcada ah bay ku taalay kaalinta shidaalku. Kaalintu way furnayd waana laga shaqaysanay wayna shaqaynaysay. Kaalintu keligeed ma ahayn, kaalintu waxay ka koobnayd qayb dukaan ah iyo qayb caadi ahna baabuurta shidaalkooda ay ka qaataan bay ka koobnayd. Dabkuna wuxuu ka dhashay koronto ka kacday guriga gudihiisa. Wiilka yarkaa wiil baa ku dhintay qof, hal qof baa ku dhintay, hal qofna wuu ku dhaawacmay. Marka wiilka yarkaa wuxuu ku jiray gudaha, korontada ayaana qabsatay, sidaasuna ku dhashay dabku uu ku bilowday. Bacdeen wiilka gudaha ayuu ku nafdaxay, odayga dhalay oo kaalinta iska lahaa mulkiilaha ee kaalinta lahaa oo wiilka dhalayna banaanka ayuu joogay. intuu la xarbinayo la dagaalamayay dabcan islahaa albaabka jid oo gudaha u daaqil odayga dhaawac halista ka soo gaaray dabka. Dadkii daminayay dabkaas oo ka soo qaybgalay xilligaas xilli aroor, dadka inta badan soo jeedaan may ahayn, xilli wax la qaban kara may ahayn, laakiin alxamdulilah ilaahay subxaana watacaala wuu sakiray wuuna sidaydiyay. Kaalinta qaybta dambe baana dabka kacay qaybta hore dabmuunan qabsan. intii la tacaalayay oo lala dagaalamayay
دكاسي إلهي سبحانه وتعالى وصلي لي أصير دقدق أحبه دكاسي كل وضختي وإلهي سبحانه وتعالى وبالسخري دكي مركلة تعالى يقيبه كميد أدعو عواك السوقاري لكن دعو عاقوه بغن وعوه هالفتاها وعوه السوقاري ممكنه أن كالن تشدالك Bartilo oo ah degmad qadiimi ah ayaa waxa ay kala qaybisaa gobolada Nugaal iyo Mudug waxayna ka tirsan tahay gobolka Nugaal ee maamulka Puntland. Malaysiyaad hubaysan ayaa ku dagaalamay degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud. Cali Xasan Marqal Cali Gaab ayaa markala warkan galkacay ka soo diray. Isku hormaad qasaare geysta ayaa ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Wararka laga helayo deegaano ka tirsan deegaanka Balanbale ee gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa ku waramaya in maanta halkaas uu isku hormaad ku dhaxmaray laba milishiyeed isla markaasna uu ka dhashay qasaare kala duwan. Dad goob joogayaal ayaa noo xaqiijiyay in isku hormaadka uu ka dhashay qasaaro ilaa iyo laba ruux oo labada dhinac ee dalkaas ku dagaalamay ay ka kala dhintay. Sidoo kale ta dhaawacyo ayaa ka dhashay isku hormaadka ka dhacay deegaanka Balanbale ee gobolka Galgaduud. Maamulka deegaanka oo la xiriira waxay sheegeen inay wadaan dadaal kala duwan ay ka hortagayaan inay sii socdaan dagaalada u dhaxaysa milishiyada beledka ee ka jira deegaanka Balanbale ee gobolka Galgaduud. Muddooyinkii dambe ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa isku dayaysay inay dib u heshiisiin dhaxdhigto dad milishiyada oo ku dagaalamaya deegaanka ka tirsan waqooyiga gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Warbaahinta dalka Mareykanka laga leeyahay ee Univision ayaa sheegtay in koox shaqaalahooda kamid ah si kooban loogu xiray madaxtooyada dalka Venezuela oo ay ku wareysanayeen madaxweyne Nicolas Maduro. Arrintan ayaa dhacday kadib markii saxafiga abaalmarinta ku guuleystay George Ramos madaxweynaha uu tusay dad reer Venezuela ah oo cunay qashin raashin ku dhex jira sida ay warbaahintu sheegtay. Wasiirka warfaafinta ee Venezuela George Rodriguez ayaa sheegay in dowladdu ay soo dhaweysay boqolaal saxafi balse aysan taageeraynin bandhigyo raqiis ah sida uu hadalka u dhigay. Univision oo ah telefishinka ugu afka dheer ee dalka Mareykanka marka ay timaado kuwa ku hadla afka Isbaanishka ayaa sheegay in lix ka mid ah shaqaalahooda la sii daayay kadib markii ay xirnaayeen ku dhawaad 3 saac balse aan la soo celinin waxyaabihii shakhsiyaadkaasi ay wateen. Madaxweynaha Siriya Bashar al-Assad ayaa magaalada Tehran kula kulmay dhiggiisa dalka Iran Xasan Ruuxani iyadoo ay ka wada hadleen labada mas'uul xiriirka labada dal iyo dagaalada ka socda dalka Siriya. Bashar al-Assad ayaa booqasho kadis ah ku tagay dalka Iran xilli muddo 7 sano ah ay dowladdiisu ay dagaal kula jirto mucaaradka iyo kooxda Daacish ayaga oo garab ka helaya isbahaysiga dalalka Iran iyo Ruushka. Iran ayaa taageero militari siisay Bashar al-Assad kadib markii dalka Siriya ay ka bilowdeen dagaalada mucaaradka ay ku doonayaan inay xukunka uga tuuraan. Madaxda Iran ayaa si diiran loogu soo dhaweeyay dalkaasi. Qaramada midoobay ayaa sheegtay in colaadda Iran ay ku dhinteen boqolaal kun oo qof kuwaas oo shacab u badan waxaana faragelinta Mareykanka Iran iyo Ruushka lagu tilmaamay kuwa sii daba dheereeyay dagaalka dalka Siriya.